dadkii ku dhintay labada dhinac waxaanu leenahay ilaahay hawn xariisto gudida beelaha garxajiis iyo suldaanka guud ee beelaha Soomaaliland iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliland ayaa baaq ayaa bayaan nabadeed ka soo saaray beelaha walaalaha ee dirta ku dhaxmartay gobolka Sanaag bayaankani ayaa waxa akhriyay gudoomiyaha gudida garxajiis suldaan Cabdi Gude waxaanu yiri ujeedo baaq nabadeed oo ku wajahan gobolka Sanaag maanta ay taariikhdu tahay 28 bishii 8-aad 2024 gudida guud ee garxajiis suldaanka guud iyo salaadinta muslimbeedka ganacsatada culimada xildhibaanada waxgaradka iyo waayeelka guud ahaanba garxajiis waxa ay halkan ka dirayaan baaq nabadeed oo ku saabsan goobaha shaqaaqadu ka dhacday ee deegaanka Sool Gorayo iyo degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag waxaanu ku baaqaynaa koow habad joojin bila shuruudo laba in la joojiyo nooc kasta oo abaabul ciidan ah oo ay sameynayaan labada dhinac saddex beelaha wada dega gobolka Sanaag gaar ahaan degmada Ceerigaabo ay ilaashadaan wada jirka iyo nabadda oo ay dadaal dheer u galaan sidii loo xakamayn lahaa dacdooyinka ka dhacay deegaanka Sool Gorayo iyo degmada Ceerigaabo ugu dambeyntii dadkii ku dhintay labada dhinac waxaanu leenahay ilaahay hawn xariisto intii ehelka ahayd ay ka baxeen labada dhinacna sabriye ma saadiqa Allah inaga wada siiya dhammaantiin intii ku dhaawacantay labada dhinacba waxaanu leenahay ilaahay subxaana wa tacaala haw booga dhayo وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته ربيل أحمد يريد سي بي تي في هرقيسة ما شاء الله سعودة وادا لجانقات شركة التلسوم محمل وحي كود دياريسي أديق إنترنتك أي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوة لهين وغوشي وإشاء بلك تيدا انتو سو قد لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوا ورركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هدبا محمل سوغشو قرقاقا حفيزكاقا إيو قوبتا هذا الشقو فضلا نقل السوحي دي نمبر كقابن 121